سلطان محمد أحمد إسماعيل أو كمدة سلادين تا جبل كساحل أيامان تا مرو لهد لا يورباهن تا وعوكاه اللي هرمر كا كهنا قاضي جدهان دق مدة بربرا يسونه كوا أمانة يقدوميها جلها ديجان كيد دق مدة بربرا مدن عبد شكور محمود حسن عدين إنه هرمر كاسي يسقو كوا كأها بلوجيسي يسونه وجو باقي جدهان شعب كره بربرا إن مر لبعض دورتان عبد شكور عدين سو هوش هالكاسي وقسي عم بقاضو يسونه حسي كبل أهان inay iyaguna dooran doonaan maayarka barbara iyo horumarkeeda aan inaan wax yar ka iftiimiyo anigoo kamdas waadinta reer saaxil waxaan iftiiminayaa barbara horumarkay maanta gaadhay 7 sanadood ama 8 baan laadaa maayarka magaalada haystay jirkii dhulka isku jiraan cirka iyo dhulka ay isku jiraano waxa dhir la beeray waxa dhismada sameeyay waxa la beddelay la sameeyay waxa diibeedii kadi leeyahay wadooyin la sameeyay xaqii iskuulka xaqii caafimaadka dhan walba maayarka magaalada kor buu qaaday ilaahayna waxaan uga baryayna in ilaahay miisaanka xasaraadka u saaro reebe barana waxaan leeyahay yar saaxil war cidii wax qabanaysa ee gobolka horumarinaysa waa in gaar loo yeeshaa oo aan cidna lala simin runtii beelahan ka soo jeedo anigu kor buu u qaaday haddii caafimaadka noqoto haddii xagga waxbarashada noqoto dhan walba maayarka magaaladu berbere uu maasheeyey reer berbere u haydii muuqato codkeenaya inaan khasaarinin halkaa ay maanta maraysiiyo meel ka sii sarraysa ayuunbu sii gaarsii doonaa haddii ilaahay yidhaahdo maayarka magaalada berbera waan doorayna horena anagu beelahan ka soo jeedaa way u doorteen iminkana waa dooranaynaa diyaar baanu u nahay shacabweynaha reer berberana waxaan ka codsan lahaa mar haddii gobolkii horumariyey uu wax la taabto gobolkii ka qabtay ha la doorto oo codka ha la siiyo cid aynu ku doorsanaynaa ma jirto ayaan anagu leeyahay geesta kale waxa uu ka hadlay suldaanku dhoofka xoolaha Soomaaliland isagoona tilmaamay in xooluhu yihiin dhaqaalaha kaliya ee qaranka Soomaaliland uu leeyahay isagoona ugu baaqay xukuumadda dalka Saudiga in xoolahaasi iyo dhoofkooda aan la siyaasadeyn waxa uu sidoo kale xusay in howlwadeenada xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxiibland yihiin kuwa howlo adag u haya qaranka Soomaaliland isagoo ka xusay isuduuha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee gobolka Saaxil Axmed Haaji Cabdullaahi Looche anigoo ku hadlaya afkii suwaadiinta jamhuuriyadda Soomaaliland aan ku codsan lahaa xukuumadda Saxiibiga adiga xoolaha berbera ka dhoofa runtii ishii wadanku waa ay ku foogan tahay inaan calqalad laga gelinin in aan la siyaasadeynin runtii xoolaha berbera markay yimaadaan dhakhaatiir u helan caafimaadkooda cuntasiintooda gacanku hayntooda uu ugu horreeya axmed ayaa joogta marka xukuumadda sacuudi arabiya waxaan ku codsanaynaa in xoolaha ayagayar aan laga siyaasadeynin oo laga carqaladeynin محمد عبد الله صفر ستار تي في بربره.